annagu haddaan nahay dadkii gobolka ka soo jeeday ee dadka metelayna sharci daraanu aragna waxaanu leenahay hal la joojiyo ciidda inta la isugu imanayo bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin wa bihi nasta'iinu ala umuri dunyaa wadiin waxa saaka ka hadlaya oo isku ku yiri arrin ka muddo badan ka jirtay oo sanadaba deegaanka gobolka Salal arrintaas oo ah arrinta ciidda deegaankaasi ee sifaha sharci darrada ah looga ganacsado waxay noognahay in macalinta dalka iyo hantida umadana leedahay inay ciiddu qayb ka mid tahay hadii ciidda la dhoofinayo Jabuuti la geynayo waxay idin sifo sharci ah loo dhoofiyo oo baarlamaanka la soo mariyo oo waa mashruuc weyn oo kambaniyada la siinayo guddiga qadaraasyada qaranka la mariyo oo lagu tartamo muddo badan ayaanu daba soconnay waxaanu ognahay in shirkado sifo naas nuujina oo xigtaysi oo xigaalnimo loo siiyay ay ka ganacsadaan ciiddaas waxa mid lala yaabaa in dadkii deegaanku haddii xitaa lagu sameeyay isfaham lagu sameeyay shirkadaha in dadka deegaanku qayb ka noqdaan oo ay dadku iska wada dhaxarkaan beed mashaariic caynkaasi waaweyn dalka meelna kama jirto mashruuc aan qaranka Soomaaliland wadaagin oo aan dadka deegaanku haddana waxba ka ahayn waxa weeyaan calaa halkii loorba wax laga qaadayo cashuur 15 doolar baa laga qaadaa 15 doolar laga qaadaa maalintiina 34 konto 6 loorba la raa meel ay ku cadahay cashuurtaasina ma jirto maanta waxaan la hadlaynaa si nasteexa waxaan leenahay walaal ciidan umadana leh shacabkana leh dadkii lahaaba Hargeysa jooga oo wadanka jooga oo Buur ma jooga oo Awdal jooga Siilac jooga dadkuna way u siman yihiin fursadaha shaqo iyo maalgashi ee dalkan u leeyahay in hay'adaha sharciga la mariyo marka hore baarlamaanka la keenay marka ugu horeysa waxaan ugu yeeyay maanta ugu yeeriyay oo qabtay shirkan jaraa'id kow in mashruuca la keeno golaha wakiilada markay ma kalfa dhigan furmo labo inaan anagu maadaama aan nahay constituency-ga halka degan xildhibaanadii matalayay inaan dadka deegaanka iyagu aan mashruucaasi ka faa'iideysigiisa aanay ku jirin ee loo xiray dadka deegaanka ka soo jeedin iyadoo sifo sharci darro marka horeba lagu bixiyay oo cashuurtii qarankana aan lagu soo darin lacagta cashuurta laga qaado maxaa la yiraahdaa dhoofinta ay dalku dhoofinayo ciidiisii qaranka u dhoofinayo meelaha qaar baa boqol noqday oo dhibaato noqday wax hanti oo hantida la dhoofinayo deegaanka iyo environment-kii ay saameysay arrinta ciidda laga guriya lagu soo celiyana haba yaratay ma jirto marka waxaan u sheegayaa dowladda iyaga cadayn doona sharciga ku bixiyeen iyaga cadayn doona sababta dadkii deegaanka deganaa ee dalka qaybta lahaa inta rag kale laga dhoofiyo Hargeysa ay ciidda awdal taali iyo Saylac u dhoofinayaan kaligood sharciga si awoodda siisay baan weydiinaynaa waynu isugu soo noqon doonaa aad iyo aad uga mahadsantid hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland